السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هبين وناكسن أغيرت هذا نقل حريرتاي هلكان هو فايف ستار تي في إن وحن ما أنت إن دين سو قد بندونا رسالة عصب الصومالي اللي قدرتي إن حمزة عبد بري إن حس شيخ محمود أي قد بين كل واقع حمزة عبد بري وأي يهين إن أي صاحب آد يهين إسكول إدري يهين مركا إن وحاكلوا أيضا أنك هذا دونا برمان الصومالي جبر كترسن وكسو جد الصومالي لأن أي أيضا وحيك هذا شيء إن الصومالي لأن أقوسن تدل مدح بنان مركا أرمها سودان إن أنكو هذا لنا أرمنا وحيل جوج صاحب كي أحمد كل سمع وحن ويديل هاي أحمد وقبل داس أرنتي ذكو هدان كوار مرنا إن تاريخ أحمد عبد البر وقول دونا إن قبل داس تاريخ هدان كوار مرنا أرنتي إيك هذا شيء وحكي حنا خسنت على شركة مقالة نيروبي شلا يكد عي وكب حين كل لا ترسن وحكي وده إيه وما حسنت هاي عبد الفتاح رنتي تاني يوم ركي مذحوين مها عبد الله فرماجو حلك وكد جاي دور الشذي كقب صنتي تين ذا أفسيوني دولة كينيا وحا اسكو دايسي اني مركاسي عقبات كون نقطو ما داما يدو لبادي سانو عن راهذا بحاتا افرتي سانو ودن بيسي ميل لغاقصو هبصدي او لغصو حري رونتي دولة كينيا غارهان مدحونا حيلك كزي داقيا وهرو كينياتا ايا اساقو وحا وكولا للاها مدحدا سوماريدا يوليبا مدحكا لغاقصو قيب جليسي شركة وحا اي مركاسي قيب تبرتكوركا غوحدا قابل سن اي سميين ان اي كانين عالانكا جمهوريدا فدرالك سوماليا اي كان سومالي لان اي شاقاتو ايوغونا مركاسي كميدا دولكا سوماليا لكن ايوغو دنكو دا اسو قونسان ان اي تاي دل مدح بنان ما انتا ايا كولان وحا يلان ايي عمناها قولها شعبكا كالفردي كميدا كو دا اي شان وحانا مركاسي انتي سبادن لغاها اللي سيدا مدانياشا اي كهدلين اجندوهنا ها ان ميزانياد دا سندكا يوليبا حساب حيركا سنده دي تاقي لغولي حساب تمي وزيرك مالياد دا دكتور بيلي gabadhan zamzam waxa iyadu markaas lagu doortay magaalada muqdisho balse waxa loo tiriyaa inay ka tirsan tahay dadka baarlamaanka ka soo gala deegaanada Soomaaliland waxa ay sheegtay xilli ay ka hadlaysay kulanka warfidiyankana ay u sheegtay mar wax laga weydiiyey maadaama maalmihii la soo dhaafay dawladda Kenya iyadu markaas gafkaasi ay ku dhacday laakiin ugu dambeyn ay ka garnaqsatay zamzam waxa sheegtay in ay u aqoonsan tahay jamhuuriyadda ani raadada jamhuuriyadda iskeeda madax banaanada ugu dhawaaqday Soomaaliland in ay tahay dal madax banaan isla markaana cidna ay kaga hibeysanaynin arintan ayaana waxa ayadu ay noqotay maanta marka laga soo tago magacaabista xilka ra'iisul wasaaraha uu sameeyay madaxweyne Xasan Sheekh midda lagu hadalayeen badan yahay isla markaana laga dhursugayo go'aannada ka soo bixi doona isla markaana ay ka gaari doonaan xubnaha golaha shacabka gudoomiyaha iyadana loo eegi doona dastuurka federaalka Soomaaliya aan Axmed kala samay waa mahadsantahay hadii aan taas ka gudubno maanta waxa la doortay rasaarihii ugu horeeyay Jubaland kasoo jeedo Xamse Cabdi Barre marka dad maxaa Cabdullaah Farmaajo kale uu soo hambaliyay Axmed Madow uu soo hambaliyay dad far badan ayaa soo hambaliyay marka ninkaas waxa la leeyahay wuxuu ku dhashay magaalada Kismaayo 1970-tankii waa nin taariikh leh waa nin Soomaaliye waxna wax badan ka yaqaano waa nin aan dalka dibadiisa ka iman wuxuu wax ku soo bartay dalka Yemen iyo maxaa la yiraahdaa dalka Malaysia marka asagana maxaad kala socotaa arimaysa Xamse Cabdi Barre Xamse Cabdi Barre waxa weey waa rugcada marka loo eego siyaasad ahaan laakiin dadka intiisa badan ma yaqaanaan kaliya maanta ilaa xalay 48 saac ugu dambeysa ayaa isagu wuxuu ahaa ninka lagu hadalay inta badan yahay baraha bulshada khilaaf badanna uu markaasii ka taagnaa ogolaashaha in markaasii saamilayda siyaasadda ee Jubaland iyo Puntland ay ogolaadaan maadaama madaxweyne Xasan Sheekh uu sanadkan isagu qaatay go'aanka ah in isagu magacaawdo ra'iisul wasaaraha oo inta badan la og yahay Soomaaliya in qof uu keeno isla markaana madaxweyne uu ku raaco Xamse Cabdi Barre waxa isagu in muddo ah ka tirsanaa Xisbul Xaakim ka haatan madaxtooyada fadhiya ee Xasan Sheekh hoggaamiya waxa uu xogayo ka soo noqday xisbiga DPD waxa uu soo noqday la taliye wasaaradeed waxa uu soo noqday xubin ka tirsan madaxda gobolka Banaadir sanadadii la soo dhaafay Xamse Cabdi Barre waxbarashadiisa Malaysia iyo Yemen ayaa inta badan lagu tiriyaa inuu ka soo qaatay sanadkii 2019 waxa uu ka mid ahaa isla markaana uu hoggaaminayayba guddigii doorashooyinka xuduudaha Jubaland ee madaxweyne Madoobe dib loogu doortay doorashadii ka dhacday Kismaayo waxana uu ahaa maskaxdii ka dambeysay fikradda ah in saddex qof ay keenaan dadka deegaanka iyagu la xil dhibaatada Jubaland isla markaana midka iyagu ay doonayaan ay ka qaataan taa oo muhiimadu ay ahayd in qof Axmed Madoobe taageersan laga dhaxbaxsado maadaama siyaasaddu xilligaasi ay ahayd mid aad u adag isla markaana Axmedoobe ay ka jirtay xaggiisa cabsi aad u badan in kursiga la weydaariyo Xamse Cabdi Barre
حسن شيخ وحا او دورتا انو يهي قف اي اسفهمي كران صاحيب دونا اي هايين دوري تبانكي سنة يقودن بيسي وحانا الحسوستا حمزة انو كم اذا هددكي دسي مدحوين حسن شيخ محمود سنة كي لباكون لبية طبان دورشادي او مركاسي كو قوليستي وحاسا لاترين ايا اما لشيقيا ان حلقاسي آن وحبال لغا سينين بل سي حمزة او سنقون سياسيين دا سوماليات انتا بادن سيدا لغو يقاني اح ان مركاسي هدي حلو ديدو اما قوفكي او تاغير سنا او كسو هرجيستو ان اي مركاسي فقارها سو استاقان دالي عيان وحكا قران اساقا دنكي سواحا ونقضي ميد اساقا اموساي اركي قو آنك او غاري مدحوين حسن شاق حلقاس لكن حلقان واحا اساقو حسن شاق ونقضي ميدكا قو آنك غاري اسلامركانا قاتاي ان لغديو ريزولو زارها جوبالاني بوتلانسه وا اي كسور جيدين سيدا سياسادا يواليبا وراركا لغهيليو اي شيغيان احمد كالسامو اما سنتاي ان جوبالان اي بوتلان سوابتا اي كسور جيدان مادام ايق محا عبدالله فرماج اي ريدين ان قول دردنا ايه كورفتان ان حلوان دودنا ايه وعودين حسن شيخ محمود ان هادا حزبيغا UBD ايه دالك لوريغي وحزبي اسكو دينعا محاي كولاتا ايه هادا هادي وحال حزبي ماشكو قوليستو انو عوليس كيران كارو دود دي اسخب غبسيغا فراها بدنا اينا ماشكا بيحكران محاي كولاتا ايه اديغا ان احمد هان ان محال لها ايشاق احمدو بنا سببتا او سهر جيدو ان داني والا قرتي انو اساقر رسار ربي او ماشكو سري او كحوني هاي والا قيابا لكن احمدو بنا سببتا او سهر جيدو محاي كولاتا ايه احمد كالسامي runtii wa mahasantahay wa su'aal isweydiin mudan dadkana ay markaasii aad u jecleysan lahaayeen in wax badan ka ogaadaan Jubaland iyo Puntland waa dadkii iyagu majaraha u hayay siyaasadda labadii sano ee ugu dambeeyay isla markaana qalqalka aad u weyn ugu dambeeyna keentay in xilki uu waayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku riday si gaar ah Axmedow ayaa lagu xusuustaa inuu yahay maskaxdii ka dambeeyay in ninka uu dhaafo filada oo markaas dadka siyaasiinta kale ee mucaaradka iyagu kari waayeen xilligansa waxa isagu u yahay mid ka soo horjeeda laakiin waa u hambaliyay laakiin waa hambaliye Boris ku qarisa oo aan oo ah dadka Soomaali sida ay yiraahdaan yaa laga dareemin Axmedow waxa u diidayo waxa weeye maadaama Soomaaliya ay tahay siyaasadeeda saami qaybsi lagu qaybiyo 4.5 oo markaasii ee la kala leeyahay kuraasta hadii madaxweynaha uu noqdo nin daarood ah baarlamaanka in aan iraahday la siiyo ra'iisul wasaaraha nin ee markaasii hawiye ah haatan shaxda waxa ay noqotay hawiye iyo daarood Axmed Madobe beeshiisa waxa ay heshay ra'iisul wasaaraha maadaama ay heshay waxa meesha ka maqan beelo kale oo ka tirsan beesha daarood oo markaasii marayxaanka kamid yahay ee Axmed Madobese waxa uu diidan yahay maadaama Xamse Cabdi Barre uu noqonayo ra'iisul wasaare in uu isagu markaasii waayo kursiga madaxweynenimo ee Jubaland maadaama doorashadiisu ay soo dhowdahay sanadkii xiga 2023 bisha 8aad la doonayo in la qabto taa awadeed ayuu kaga soo horjeedaa danina waxa uu isagu markaasii doonayay maadaama uu isagu fagaare ka sheegay inuu doonayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu dhaafiyo madaxweynnimadiina uu waayay in bal uu ku nasto ra'iisul wasaarenimada ee Puntland dhankeedana waxa kaga furnaa siyaasad aad u adag oo xamakaraash ayaa isagu intii uu ku mashquulsanaa doorashada madaxtinimada waxyaabo badan isbeddel ka sameeyay marka siyaasadaha soo dhan iyo arrimahaas ayaa ugu wacan in xilligan markaasi Xamse Cabdi Barre magacaabista Xasan Sheekh uu ku sameeyay in markaasi laga soo horjeesado isla markaana ay u arkaan caqabad ku foogan inay tahay si gaar ah Axmed Madobe waxaa aad uga cabsanaya in markaasi uu ka tuuro kursiga maadaama Xamse uu yahay qof aan loo yeerin karin isla markaana siyaasadiisa ama aragtidiisa ay tahay mid aad u dheer aqoonyahanna lagu qiyaaso isla markaana sanadadii ugu dambeeyay ama dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyay uu ka mid ahaa dadka wax ka dhisayay waxbarashada dalka oo hay'adda ugu markaasi saameynta badnaa waxbarashada ee FBNIS maamulaysay dalka intii ay dowladda burburtay ee qayb ka ahaa jaamacadda Kismaayo ku yaalo wax ka dhisay tansimad ee Xasan Sheekh isagu aasaasana baraka aha marka inaha soo dhan ayaa markaas ugu wacan Xamse inuu noqdo ra'iisul wasaaraha ragaasna ay kaga soo horjeestaan Axmed Kalsamo waa mahadsantahay ee caawa wararkeen halkaas ayaan ku soo gabagabeynayna in waxaalna idinka codsanayna YouTube keen 5 star TV inaad subscribe tii like tii share tii la wadaagtan tan iyo kulantadeena dambe oo xiiso leh sidaas iyo nabadgelyo.